iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Toofiq ayaa isugu soo baxay mudaharaad salmiye iyaga oo gaadiidkooda ku maraya jidadka magaalada Berbera. Intaasi kadib ayay isugu yimaadeen saldhigga barxadda dhexe ee magaalada Berbera, halkaas oo ciidamada amaanku ay ku kala dareeriyeen. Waxaana la xiray ilaa 20 xubnood oo ka mid ah iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Toofiq, iyadoo horena uu u sii xirnaa guddoomiyaha hore iskaashatada Toofiq oo dhowaana ay dib u doorteen. Markii mudaharaadka salmiga ay soo dhameeyeen, ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen iskaashatada xubno ka mid ah barxadda gaadiidka ay dhigtaan ee afaafka dekedda magaalada Berbera, iyagoo cabashada ka muujiyey in weli xaruntoodii ay gaadiidka ku maamuli jireen ciidamada booliisku ka hayaan khalkhalna weli shaqada iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Toofiq ay ka jirto. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqeen in arrintooda ay soo farageliyaan isla markaana xaaladda gaadiidka sidoodii hore lagu soo celiyo. Halkan waxaynu ka hadlaynaa ururka iskaashatada gaadiidka Toofiq. Ururka iskaashatada gaadiidka Toofiq maanta wax bilaabay maaha. 82 sannadood bay dhisneed, 82 sannadood bay dhisneedba si xorriyada ayay isu dooran jireen iyagoo shicib ah oo bareefada, sidaasoo shicibnimadooda iyo bareefadnimadooda awalba ay isku dooran jireen oo ay hawsha ku qabsan jireen oo ay ku dhameysan jireen. Maanta waxaana soo dhex gashay wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka waxaan lenahay dee wasaaraddii gaadiidka guud baa tahay wasaaradda shicibka ee hoose gaadiidka shicibka ee inaad ermalihid maadaama aanad lahayn ee faraha inaad kala baxdo ayaa qurux badan. Annagu ma yeelayno qaabkana wuxuu wadaan, qaabkana wuxuu wadaan ma yeelayno. Sideed sano gaadiidka guddoomiye waxa waxa weeye ilaa intii wax la dooranay sideed doorasho hore gaadiidka weligeed taba kale may dheen. Maamulkii ugu muddada dheeraa baan unagunahay iyo ninka nimka guddoomiye hadlayay sanadka iga horeeyey 8 sannadood baan maamul ahayn. Qaar iga horeeyey way joogaano, kuwaan ku wareejina way joogaan, kuwiyaan kale wagarewna way joogaan, may dhicintanoo kale. Maanta waxaan leeyahay dadka haddii marba wax loo diro beeye macaan baynu halkan ogay rabashkeeda halkan ma beeye qaraar baynu gaadiidkii ka dhignaatee mudan madaxweyne gacmaha hor tagnaa waxaan leenahay caalamka naga soo gaadha. Dee wasaaraddu ma haynaysa helaa heerkaas socoto. Waxa weeyaan dadku nidaam bay leeyihiin, waxbay ku tuuran jireen, nidaamkoodii loo daayo. Wasaaraddu rool bay gaadiid ku leedahay, dee hadday doonto keeda ha qaadato, laakiin saayid cidina kama ogola. Guddoomiye waa xidhan yahay, ismaamul ma jiro, nidaam ma jiro, cod la qaadi ma jiro, cadaalad ma jirto, wax ma jirto. Dee waxaan leenahay mudane madaxweyne mar haddii arrintu halkaa marayso dee aanu lambarada iyo bugaagtana hanalaga hooyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa arrintee, hanalaga hooyo bugaagta iyo lambaradana iyo dee gabadhidaba. Gaadiileeda ee Toofiq waxa keliya ah ee mushkilada ahi wax weeyaan, anigu waxaan ahaa ninkii wasaaradda dee isbedeldoonka ahaa ee doonayay in doorasho naloo qabto, lasoo fadhiisto. Nin agaasimo guud ah baa meeshiiba intu soo dhex galay niiruun, aduuna musharax matiid cumarna musharax maaha. Wasiir Cabdillaahi maalin baan la kulanay, maalintii wuxuu yidhi agaasimaha guud la xidhiidha uu noo soo galay, wuxuu yidhi qoladan muddadoodii way gaadhay sidii doorashadii lagu qaban lahaa iyo wixii goobjoog ahaan wasaarad ahaan baa laynooga baahayay. Hawshii dhammayd ee nooca aan u soconnay iminkana wax ceebaal oo kalena ma yaal. Ninkii wasaaradda labada bilood u daba taagnaabaana waa in doorashadii uu naloo qabtaa. Wax kale oo meesha yaalad wasaaradduna goobjooga ka ahaato kii helo ama cumar aha helo ama anigu aan helo horana waxa keliya yaalla un waa intaa. Laakiin in la yidhaahdo compulsory waa laysxidhaya, waa layswaxaynaya, warde maaha. Wax weyn waa gaadiidle, waa brefad weeyaan. Waxaan wasaaradduna waxa keliya inagu maamusha wax weyaan in ay nagu ilaaliso doorashadaas qofkii hela in ay ku taageerto. Waxaan anigu ahaa guddoomiyihii 2 jeer gaadiidka soo maray oo si xora u wareejiyey oo si dimuqraadi u wareejiyey oo waxla wax dhibaatay aan ka iman. Markii labaadna waxa dhacday aniga markii u dambeysay waxa dhacday in wasaaraddu xoog igaga qaadayba oo ay awoodi adeegsatay. Waanu dul qaadano waxaan isla markaa waa dowladdiini, laakiin maanaan filayn inay haddana mar labaad keento. Arrintuna waxay ku socotaa inay gaadiidka la wareegaan oo qasbaan, taasina dee waa nidaamkii shuuciyadda ahaa beri hore ayuu dunida ka tegey. Haddii madaxweyne haddii nidaamkii shuuciyadda ahaa soo noqday dee dhammaan iskaashatooyinka iyo ganacsatadana qabso, annaguna han ugu koobine 100 iskaashataa jira, tasayaal baa jirta. Waxaan idin sheegayaa
مدن مدحيني دانو هايش كاش تدا قوادين دا شعب باله دولة دين سفر جلسنا معها وحويان وحن كعد سننا إن شرف لي فراه ولا بحذان أنا كاسان قدومية أنا دورنا لا هاني إنه ولقي أنا تبت أورت مجرتو أنا وحن دري مدحوينا تمرد السومالي بنو فرين دريا فرين تمرد دريا وحوي مدحوين جديد كان هذا كتير السومالي لان دباتها هسه ور لو ما هيو وسين أجا سمان ور ما هيو وسيرك ور ما هيو مدحوين واحد دوني أقول دكارن بالوصل دكتو دباتها ماشة كشرتها إلا سفر قليو بروح أجا سمان هي جديد كان سوق هنا يجي قدومية سوق هنا مبارك نريك سهن تيفي مقاردة بربرة بحسنة بحسنة جروب أوف كامبريز وهرمود كشركة لها سودة چنتا يدو فينتا بدا عضاها اي جيس كا أفريكا بحسنة جروب وقوك هالي دمان با قلب كاردسمها يا قلب يدا كالدوان اي بيها سودة چنتا راشنكا قلب يدا اي نوع كستو مشينة دا وحصوصار كا اي تايرة دا قاديد كيرير يكو وين حد كستا اي عين كستبا sidoo kale baxsan group of companies waxa uu ku caan yahay wad ka helaysa dhamaan baqalabka electronicska gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guriyaha qaybta real estate ka baxsan group ayaa ka helaysa kareynta guriyaha iyo xafiisyada oo casri ah ku xidhnow baxsan group haqabtiraha baahiyaha bulshada wixii faahfaahintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xiriir telefoonada hoos idin ka muuqda ballanteenu waa baxsan group of companies